أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد موقع عصبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأحمد هاداني وان أركني ماركتيا قرقور إيو الشيخ شاكر با إن متكستوا وكحوية هاي واحد عاي إسلاماركاسنا وصارة هاي ومتكي كالي oo ay farta isku fiiqayaan oo midnana aanu ogolayn in uu soo yiraahdo waa qaldanaa oo qaladkaas ayaa iga dhacay ee hal layga raali ahaado. Horta waa midda ugu horeyso oo qaladka ah wixii meesha ka dhacay. Haddii aad ka xun tahay waxba kaama dhibto inaad tiraahdo waa qaldamay, ma qaldamay, waa ilaah bini'aadinka oo dhan way qaldamahayaan. War intaas aniga iga qaldantay umana naqanahayo ayaa ka wanaagsan in qofka uu weli isku sii xajiyo oo isku sii dejiyo in uu maaragtay uu asagu laga gardaraa amase asagu uu xaqa ku taagnaa. Mideeda kale waxaa la mid ah maaragtay siyaasiyiintii especially Xaabar Gidir maaragtay in ay la kala safteen raggaas oo midna aanan dhihin labadiinuba waa qaldantihiin, maaragtay dadka dhammaadana waa dadkeenni, laakiin waxa ay sameeyeen waa ay la kala safteen ayagoo u fiirinahaya dantooda gaarka ah oo aynan fiirinin danta guud ee ay beeshu leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa wiilasha calan side, waa idin salaamay. Allah haynu barakeeyo. Waxaan la yaabay waxaan maalin kasta Soomaalidu dadun bay eedaysaa oy tidhaahdaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ida kale oo ka fog ayaa eedaysaa. Toqontuna gurigeeda intay dab u qaadatay gubtaa. Markaasay tidhaahda ayaa guriga gubay bay tidhaahdaa. Qof meel wax kasta oo dhaca iyo wax kasta oo yimaada nin kaa fogi waxba kaama qaadayo. Ninka dhulka dhibaatada geysanaya ee dadka dilaya ee dadka dabargooynaya waa ninka guriga ku jira ee iskale. Waxbayaana lagu meereysan ummad kale waad iska celin kartaa. Hadaad nooshahay waad iska celin kartaa ummadda kale. Haddaad nooshahay oy nafti kugu jirto dee waad iska celin kartaa, laakiin haddaanad noolinayto kuwaaga u nooshahay maalin walba saasaa dadkaaga dhiiggiisa u daadinaysaa. War maxaa idiin diiday ficil? Maxaa goobtiina ka dhigay goob dagaal? Maxaa ka dhigay maalin kasta gurigiina guri gubanaya? Maxaa ka dhigay gabdhihiina inay maalin walba qaxaya? Maxaa ka dhigay inaad geesigiina maalin walba dilaysaan? Maxaa ka dhigay inaad sargaal saraakiishiisina maalin walba had hortiina lagu laynayo? Maxaa ka dhigay? Waa idinka. Waxaa la yidhi fitna inta geel baa la yidhi. Maxayna fitnada geela ka timaadaa? Waa idinka. Waa idinka dadka dhulka u dhashay weeye. War magaalada hadduu cul soo galo magaalada ayaa mas-uulka. Ma dad kalaa loo dirayaa? Magaalada dadkii difaaci lahaa ee magaalada u dhiman lahaa dadkaasi hadday iyagu dab haystaan oy magaalada gubayaan ma gargaar bay leedahay? War dib iskugu noqdo ilaahayni abuurayn dad ka yaabtaan. War intaad ilaahay ka yaabtaan war dhulkiinni waa baabi'isaan. War dhulkiinni waa baabi'isaan. War nimo yahow ilaahay ka yaaba. War nin kasta oo meel loo dhiibaayo nolosha u xumoodaya inay weligii ay u sugnaanayso uma sugnaanayso wallaahi. Uma sugnaanayso. Daaraha waaweyn u dhisayo nin walibana ma noqonaya daaruhu geli lahaa. Waxay ururinayaana weligood ma calfani doonaan. War ummadda daaya. Daaya ummadda. Daaya ummaddan had isku diraysaan iyo isku tirka joojiya. Waa isku diraysaan joojiya. Kuwa u wada dhashayna iyaga isku diray ha joojiyeen.
kuwa meelo kale ka soo duulayeen ayagaa watay ha joojiyeen ha joojiyeen hadduuna maalintii kow auna qoorqoor dagaalka geli lahayn ounan isagu ciidanada u habar wacan lahayn ma cid baa gurigiisa iman lahayd waa maya waxa weeyaan isaga u yeedhay isaga u gacan haadiyay kaalayay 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 dadkayga soo dila gurigayga kaalayay ii guba isagaa yidhi ilaaha nafta nigel yaan ka baqanayna aadama kama baqanayna yaa qoorqoor isagaa gurigiisa gubay wadaadadu hadday wax qaadan jireen iyo hadday wax cuni jireen ayagu hub shacabka umay haysan war ilaahiina ka baqa oo ilaahay ka cabsada oo ummadda nabadgeliya waad ka dhimanaysaa intani assalaamu calaykum waxaan halkan ka salaamayaa calansada miidiyaha salaan ka bacdi waxaan halkan ka cambaaraynaynaa nin kale leeya qoorqoor qoorta gareen ma garatay qoorqoorow qoorqoorow dhoohanow dhoohanow dhugdaleeshiyow dhoohanow wallahi billahi tale calaguud laabo inuu ku dhaam wallahi billahi tale inuu calaguud laabo ku dhaam calaguud laabo marka la yiri jarnaal xuud waa la weeraraa lasoo qabanaa beledweynaha lagu duulaa mayuu yiri maya ciidan xoog looma adeegsanaa war xal baax lagu raadinaa qoorqooro wuxuu calaguud laabo ka baaqsaday soo degi maysa garoonka ma soo degi karo ma yeeli karo ma kontareeri karo markii la dhahay hayb yir kama soo degi karo inankoo raali ahayna ka soo degi ma qoorqooro waxaa kuu caddaatay calaguud laabo inaad ragannimo ku dhammeen calaguud laabo inaad ragannimo ku dhammeen qoorqooro inaad sanbac tahay sheekhi muxuu yiri madax ciil qabtuu yiri madax ciil qabta haddii la doortuu yiri waa la go-ay maanta waa la go-ay farmaajona gooska gadaalow ka qoslo waa hawargudur isku goyaysa inuu isku kiin diray yaa qaarna shabaab ka dhigi qaarna dowlad ka dhigi shaati shaar dowladood inii adeegsanlana ninkii shalay dadkayna annagoo todoba wiiloo ceeroo qaxweysanaysa ee saraakiil maryaxaan intay timid ay baas ku fureen ee laayeen macalimiinta dugsiga dhigayeen ee maanta aad tiri ciidan isii aan ku laayo ceer aan ku xasuuqo uu kusoo siiyo farmaaje roob maxay tahay madax ciil qabta haddii la doorto waa la jabay faqooya qoorqooro waa jabtay abargidir waxaad jabteen maalinkii qoorqoor farmaajo intuu iniin keeni uu in yiri doorta nin doorta xaa doorta ii dhahdeen xaase noo dambaajiseen nin dooran xaa doorta noo dhahdeen xaa noo dambaajiseen farmaajo adeerkiisa saas yeeli jiray dadka oo dhihi jiray warqada intuu dadka lasii booliska askarta la dhihi jiray xoog intu kumeeshaan kurid dadka reer baadiyo iska ahaa isaga ridi jiray asaa la dhihi jiray maxaa soo baxay afeene marka nin doora xaa doorta ii dhahdeen xaase ii dambaajiseen uu yir muga hadda haddii qoorqooro oo dadkaaga lagu adeegsaha saraakiishaada wiilishaad ogeedo xal iswacayan isla hadlayan saaka maanta cabada qaarna ee meedbaryaan qaarna ee dhaawaca isaalku ku qurmaaya war nimankiina ciidanka waxaan u baaqaya halkan ciidamadan ciidamada xooga dalka sheeganayaan odowaa yuusuf raagow odowaa yuusuf raagow ciise rati niman doorahaa ka dhalashay aan ku ogaa ciise rati niman doorahaa aan ku ogaa calasow dheere aadeer ka ahaa maanta uu filim ahayn inaa galmudug weerarinta lagu dhahay aad leedah waryaa ma waxaad ka hoostahay wasiirka amniga wax ka fiicanoo la naqalahay maa jirto yaa xildhibaan muxuu ahaa xildhibaankeena xafidullaahi maxay tahay ilaahay kheyr ha siiye faqi xildhibaan faqi wasiirka amnigu iska casili waryaa maxaad ku dheefay ciidanka xoogga dalka ahaato waryaa markii dadkaaga lagugu laayo adigana farmaajigoo ku dilay aaqir baresa ku dilay adiga adiga cumar finish farmaajo qafa ahayn dilma yariisu asagaa dilay mabdey maadee salaama leebakar asagaa dilay shariif doofil asaa naga dilay ma garatay igaarkii gaal jeclaa cagaw haweena ho ahaa sheeg taliyaha ahay asagaa naga dilay haween madow la gurigiisa loogu tagay saraakiisheena asagaa laayay ma garatay farmaajo garaba inii noqdo farmaajo tal ha inii noqdo gado u raaca asalaamu calaykum calansiyada media waan idin salaamayaa salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka taagan galmudug soomaali mataqaanaa waxaa la yidhi lafa geli iyagaa la isku jebiyaa baa la yidhi habargidir baa maanta la isku baabiinayaa dadkii habargidir maanta baabiinayna waana habargidir madaxweynahooda ha noqdaan taliyaha ciidanka ha noqdo ra-iisul wasaaraha ha noqdo iyagaana u sabab ah farmaajo wuxuu yahay malaha habar gidir caydiid iyagaa dilay
maantana waxaa la rabaa habargidir in la baabiyo. Hawiye haddaad maqashaan waa habargidir iyo afgaal, maaragtay dhexdoodii baa dhibaatada ka taagan. Haddaad tiraahdo shabeellada hoose maaragtay Jowhar iyo Beledweyne, haddii la yidhaahdo maanta heshiis ma aha cawaadle iyo habargidir afgaal, dhibaataa dhexdoodii ka taagan. Waxaasoo dhan maaragtay habargidir dhexdoodii waa saas. Maanta ceer baa la baabiinayaa, berrina waxaa imaanaysaa maaragtay habargidir qaybteedii kalena in la baabiyo. Sacad baaba maanta maaragtay habargidir baabiinaya. Marka habargidirey maaragtay gurigiini haddaad gubtaan, yaad guri u dhisi doontaan? Marxaan baad guryo u dhisaysaan? Ma farmaajaad guri u dhisaysaan mise gurigiini baad dhisanaysaan? War saddexda nin oo habargidir ah oo habargidir baabi'inaysa maad waddanka ka qabataan? Maad iska qabataaniin? Maaragtay ra-iisul wasaarihii qoorqoor, ninka kale oo taliyaha ciidanka, waxoo dhan waa habargidir. Cabaal allaha ku shubee ha laga qabto habargidir. Dadka habargidir waay baabiyeen, ha laga qabto. Awiyana iyagaa ceebeeyey. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Calan sida meedu warle soo fiixooyo, waa salaamantihiin. Waxaan war ku helay in ninkan la yiraahdo madaxweyne ka waqtigiisu dhammaaday, wixii noo keenaya qaladka iskale iyo wixii u banaan baxay, waaba laayey Itoobiyaba ka gatee. Ninkaanu maalintii ayaan dhaweed uu aadayay Addisababa oo la dhahayo diyaaradiya lama soo dhaweyn, wasiir baa loo diray, kan baa loo diray. Sheekada u socday ma ahayn sheeka oo maxaa la yidhaahdaa, sheeka oo iyaka iyo ninka alatareeye haysta iyo ninka Addisababa ra-iisul wasaaraha ka ah umay socon. Sheeko kalow ninkan u socday uma socon caleema saarkii stubidka xinaarka ah oo Itoobiya haysta, Itoobiya ra-iisul wasaaraha ka ah uma u socon. Stubidkaas horta gaalshi uu aadaa waa la xiraa mar la xiraba. Ninkaas uma socono wuxuu u socday oo shir ku yeesheen, waa la qariyey. Qof ay sheekadaas ugma jirto, sheekadaas qof ugma leh. Ninkan shir waxay iskula socdeen Abiy Axmed ninka laleeyahay iyo ninkii kale iyo ninkan meesha ku jira Cabdiraxmaan Cabdiqalmaan yira oo nabad sugudda ka tirsan, asna hore u baxay wuu jiray. Ilmihiiba looma bixin, waxaa loo baxay dagaalka walaal. Haddaadan ciidan isiinaynin kursi heli maaye, maxaa sameeya? Adigu wuxuu yiri gobollada dhexe ka bilow dagaal, gobollada dhexe ka bilow Galmudug, ama waxaad ka bilowdaha yiri meeshan la yiraa Hirshabeelle ka bilow, ama Beledweyne ka bilow. Wuxuu yiri waxaan ka bilaabi karaa magaalada Galmudug, annagaa kuu imaanaynaa la yiri oranmo iyo dad kasta wax kasta si kastaa lagugu soo gelinaa, laakiin waxaad ka bilowdaa Galmudug dagaal. Culimada dagaal ku qaad, ama qabiil qabiil isugu dir, ama culimada dagaal ku qaada la yiri. Ninkan asagoo culimadiiba joogin, culimada laga sheekaysan dagaal Galmudug ku qaad, shabaab iyo nimanka dagaalamaya gaalkacyo meel kasta, Galmudug meel uu dagaalka kaciyaalna, ilaahay amarkiisa nimankan sunna jamaaca la dhahaa imaadeen. Waaba jaaniska uu rababa ninkan, waa jaaniska uu rabay. Idaacadaha markuu ka hadlaayo fiiriyo, soo u qoslaayo, soo u farxaayo arag. Waa sheeko Abiy Axmed ku soo guntay inuu ka bilaabo, muxuu ahaa sunna jamaaco dagaalka inuu ka bilaabo, qoorqoor adeegsado, ciidamada dhan uu isugu geeyo. Markaas sidee ciidamada aad markaad soo gelisaa layir aan keenaynaa ciidamo annagana, ciidamaan kuu soo diraynaa halda. Dagaalkuba wuxuu ka bilowdaba sheekadii Abiy Axmed markuu calamisaarkiisa meesha ah tagaayay, ooba sheekadaas soo guntaday inuu ka dhex bilaabo dadka shabaab la dagaalamayo iyo dad hadow Hirshabeel heli karo, ama uu heli karo muxuu ahaayeeto Galmudug, ama uu heli karo Beledweyne Hiiraan.
وأنا هيرشبال كبلة وداليري بلوين أما هير كبلة وجوهر هدا يكون حاجة ويسو قول قل مدو كبلة وداليري شاكدي أصغو نين كان سيدي أي أضي نمان كان وداد أي مادين وداد أنو قرى قادة مارك أنو نارين تواعرك إن قرى ودان وداد إيين إليين جدا قلينا لكن قوان ولي قيسونا جماعة ولي قيسونا جماعة ودلنا دقاش مارك ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 لكن يكون هناك افضل من اجل ان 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 يكون هناك وساسو حبا بس فرماجا كدن بيه شاكدان فرماجا ديه مكاري ألوه النار كانا كدن بيه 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 أبي أحمد تلدي سواي ينوكي ألا تريه جوغي وحو سوقاتي وحو سوقاتي إنو قبل الله استقال كأبورو أما قلمدوك أما أو كأبورو محو هايتو هل شبالي طوو أهاتي وحوري كما بلابي كرميشان أو كفر قلبادو لهي كسماير حدود أدقي إسكيكي حرطيو لهي مركة قدن وليقو فهمي لكن وحان كبلابا ملكاسو ملكاسو كبلابا هدشي أكدا هل كاسو كبلابي هل كاسو كبلابي ننكان ألهو نار كان هل كاسو كبلابي أغرب ودمنا ديسة واحدة كل نولان مايو ونولان مايو واتقا مرو تقبا دي هادة كرسيقا لغا قادوا ودمابا أو اسكتفتاقا لكن سنة جماعو نين كان قور قور أو دري هادة وأجدين نبكا دعاي مركا هويو ودكي ندك اللي اسكو جباه شاكادان سنة جماعة كوين شاكادان سنة جماعة كوين شاكادان سنة جماعة كوين وحال الربا بلد كقرعيل إلا قد يقوه مقالده أو مريحان إلا قد يقوه بلد مريحان إلا قد يقوه قرعيل وين النقونا يسا قرعيل مقاله مريحان وحان إذ كعو سنة جماعة إنا تكبح دان مقالده إنا تكبح دان مقالده للي يرى داي أيان لا عيرو ومقليسين إن عدو حكو هلاي ومقليسين ما هاد صلاة وكل شي بلد كان عدو تشكو دوغنتا وحكو هلاي ومقليسين وحكستو ما أنت وحك هلا حسن شيخ أنك أرك وحان كأرك الشيخ شريف وقلها هورت الدولة دي حاكية القل ملك أسحنتو وكو شرفنتا الشيخ شريف وكو شرفنتا أبقال عثمان وإني كهلا وكو شرفتا وكو شرفنتا الشيخ شريف قال مدق وحكا يالا ما لنتو على مسارك وتقايي وحوري ان كان اذا مو كربي انا يتايدو هاي سطاهي انت اي تايدو لما نيسو قال مدق هكا تقن دقال بالله دقال بالله واليري قرب الله دقال كب الله كفر قلبات كب الله من اليري وحاد كب الله ده قال مدق ايه ماشان الله هاي محوق هاي تو هل شبال مركشة كلا ساجرته اغادة عن سيدة ميدية سيدة يوركاس وراركي كلا كانا كدران كانا كدران كانا كدران كانا كدران كانا كدران نين كان وحالير دقال كبلاو سو وقبلاو دواي ورما سو قريسو أسكرتو ويسوان نقن دون تا ورما لغسو دين دونا ودن كا يحبشي وقادة تاس تاس وقادة كفر ديستا كفر ديستا تاس كهيدة حويو حداد أغلي لاشي نين كلي يرادو رئيس الوزارة أدا أبنيك الصومالي أدا بلن قادي أبنيك الصومالي أدا برقلق وريجي فرماجو الله جرو ورطاكو أدقى وريك أنا لوريك تحدادا سر ودين أودن فرماجو تاغير سنين أودن فهد سياسين تاغير سنين إذا مدر نيك سوعلي إذا مدر نيك سوعلي شعبك قلمدو أدين كانوا محايدين شيئا شيقي راس إن أطبناك إسكا بكتا شيقي راس حدي إنت ماشا إسكا جوغا ماشا ربانا دقان
والإلهي كعصرة والدين تاني على ترترا والشافعي على ترترا والشافعي على ترترا والشافعي على ترترا الدين كلام مجرته والدين الشافعي أي مجرت مهبدين الشافعي واي مهبدين الشافعي واي وماشا وحكو صبرنا حمر صلاة دمرك الله أكبر لنا مساجدين الله وذكرا حنفية واي تلسكر باشو مساجدين القلا ذاتك الله دين تان وشافعي واي شافعي على الربا إلا ترترو شافعي على ترتر ما أنت يسون الجماعة نص كنو ليهين نص نص أي كنو ليهين ترتر ما الشيخ شاكر الشيخ محمود معلي محمود سون الجماعة ماها سون الجماعة وكب على الوين تايتاس مركا وحا أغاتين شاكدان أبي أحمد شاكا أو كسوق هذا واي فرماجو فرماجو ليهم مكرا نارتان داو قسيشان أسك قمر جسوي عبيس بسمه قديوتين يا قم يلان الله النجاقب تقوم يلانه قم يلانه شاكدو كصوت أبي أحمد ونك صوت قاضي وحدم حد شاكدو أجادي حد أجادي حمر أنك أجادي حمر حمر أنك أجادي حمر المه إثيوبيو قار كمدا أنا جمالك أجاهي إلى جوجان أنا يبقى كود إلى جوجان ها سلو سوق هذا ولا سوق هذا وانا ما ادري المهم مرايكنا يبي جوجان حتى ما ادري هايون ما جو لما ويلون اركي او لكاني ودعوة هذا كان يكسر طيب ما يسند لما دي ويل وصابحين مرايكنا يلي جوجان مركزاس اوغادا سنو شاكدو هالكاسي كسعطا شاكدو هالكاسي كسعطا المانا قار او جيك جيك الولايي قار انت جيك جيك سو قد قيسة حمر بدل الغشري بدل واي ده بدل انت سن لقو بو فيها بدل الغشري جيك جيك اللقو لا ايو حمد سيك جيك جيك اي كجرين مركزاس او قيادة يا انا عجر عاشي كداس انا ما كان قبطي قار ايك فهد ياسي وصو ليل قار انا حمد سيك اي بكل انتين با ايك وانا فايزو يا انا عجر ما تي هي ستا هدي الله دورت إيه هدا الله دورن بشاتي كفر ما جو قشيء لكن مال أو خرايو مال أو كلنا نتجلاي ما جفتو أنا عارف أنا هاي ورا أنا جوا إيش شغلي هويو إسفهم هدا إسفهمي زين هدي كلنا نسيب كيم بابا سلام علي دعيستو أجو هدا دان حلك خيبك النقطة واحد خيبك تهاي دبعت ردلك